ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka waa 9 bisha 4 sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah xog culus oo laga helay madaxweyne farmaajo oo ku laabtay mowqifkiisa qabashada doorasho qof cod qorshaha mudo kororsiga iyo si joogista xukunka oo la wadaagay xildhibaanka taageersan waxaan idin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee ku aadan doorashada ee laga helay madaxtooyada Soomaaliya wakiilada beesha caalamka oo u digay qoorqoor Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen maxaa ka soo baxay kulankii Saciidani Axmed Madobe iyo wakiilada beesha caalamka dawladda federaalka oo maamulka madax banaan Jubbaland doonaysa inay ka dhisto gobolka Gedo iyo odayaasha gobolkaasi oo Muqdisho ku soo qulqulaya shirki golaha wasiirada oo looga hadlay saddex arrin oo xasaasi ah taliska booliska oo shaaca ka qaaday dad loo qabtay dilka wiilkii iyo gabadhii yara ee walaalaha ahaa iyo markab basaas u ah ciidamada kacaanka Iran oo lagu qarxiyay badacas intaas si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar qaybta hoose commentiga anagu la wadaag aragtidaada share gareeyo la wadaag saaxiibada kuma hadsan idinaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janaalkan haatan warkiyo fidsan madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa marka ugu horeysa qorshihiisa doorashada iyo sidoo u doonayo in xukunka uu ku sii joogo waxa uu la wadaagay xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo si weyn u taageersan maxamed abdullahi farmaajo xogta la helay ayaa sheegaysa inuu arrintani ku soo qaaday kulan uu habeen hore la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan isagoo xildhibaanada la wadaagay in dowladda federaalka ay dejinayso qorshe ay ku wajahdo doorashada maadaama uu fashilmay shirki afisyoni marka ugu horeysa mudo kororsi 2 sano ah ayuu baarlamaanka u kordhin doonaa hay'adaha dowladda waxa kale oo farmaajo uu u sheegay xildhibaanada taageersan oo ka mid ah kudlada hiil qaran ee dhawaan la dhisay in muddo 2 sano ah uu ku qaban doono doorasho qof cod kadibna ay bedeli doonaan muddo xileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano taasoo uu hubo inuu ku guuleysan doono doorashada dhacaysa 2023 sidaasina xilka uu ku hayn doono ilaa 2027 xildhibaanada kulanka la yeeshay madaxweyne farmaajo oo kaliya ogaa muddo kororsi 2 sano ah oo hay'adaha dowladda oo xilligood uu dhammaaday ayaa la fajacay qorshaha cusub ee ah in madaxweyne farmaajo uu dib ugu laabtay doorasho qof iyo cod iyo sida loo hirgelin karo kudlada xildhibaanada taageersan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhowr jeer muqdisho ku shiray iyagoo si weyn u taageeray dowladda waxaana la sameeyay iyadoo looga jawaabayo kudlada badbaado qaran ee xildhibaanada mucaaradka dhanka kale wakiilada beesha caalamka waxay u digeen qoorqoor Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen wakiilada beesha caalamka AC 6 Plus ayaa kaga digay madaxda Hirshabeelle Galmudug ee Koonfur Galbeed inay ka tagaan magaalada Muqdisho kadib markay shirar gargaar ah ay kula yeesheen xarunta qaramada midoobay ee Xalane sidan xogta ku helnay shirkaas ayaa looga wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadaladii loo gogol xaray shir weynaha wadatashiga ee xalka looga gaarayo khilaafka doorashada ila ku dhowro shirkaas ayaa warbaahintu xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed ay fashilkii ku yimid shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyagoo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in la fasaxo si ay dib ugu laabtaan deegaanadooda wararku waxay intaas ku darayeen in xubnaha beesha caalamka ay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed dalabkood ahaa in la fasaxo waxaana lagu wargeliyay inaysan ka tagi karin Muqdisho isla markaana garabkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono qaswade sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaana kulankaasi u ahaa mid saacada qaatay sidaana xogta ku helayno Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa beesha caalamka u sheegay inaysan ogeyn shir fashilmay siday sheegtay dowladda muddo xileedkeedu dhamaaday isla markaana ay diyaar u yihiin inay sii socdaan wadahadaladaasi oo xal looga gaarayo khilaafka doorashada labada madaxweyne ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudaha cusub ay dowladdu sheegtay inay ku xireen heshiiska laga gaaray khilaafka doorashada waxaana madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhamaaday ay ku eedeeyeen inuusan rabin doorasho intii uu socday shirkani ayaa waxay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland u sheegeen wakiilada beesha caalamka in farmaajo uu rabo in dalka uu geliyo qalaas horle xogtan heleen ayaa intaas ku sii daraysa in wakiilada beesha caalamka AC 6 Plus ay sheegeen in kulamo ay la qaadan doonaan madaxda dowladda si ay u sameeyaan fikrada aruurin ku aadan kala duwanaanshaha aragtida labada dhinac
wakiilada beesha caalamka waxay kulamada labada dhinac warbixin ugu gudbin doonaan dalalkooda ana la filayaa in kadib ay war soo saaraan dhanka kale qorshe noocii ah ayaa laga leeyahay odayaasha Jubaland oo dawladda federaalka keentay Muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dawladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay keentay odayaasha dhaqanka Jubaland ee dhawaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha jeneraal Muqtar Xuseen Afrax mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku jira wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo loo qabanayo odayaashan oo badankood ku beela madaxweyne Farmaajo kulan dhacay talaadadii ayaa qoraal ay wasaaradda ka soo saartay lagu yiri odayaal dhaqameedka beelaha deg Jubaland ee siyaasinta ka soo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiyay wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan siday ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubaland waxay cadeeyeen inaysan ku qanacsanayn gudahan maamulka Jubaland isla markaana ay daneenayaan maamul lagu dhiso si wadar ogola kaasoo damaanad qaadi kara nabadgelyadooda isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda odayaashan oo la dejiyay hoteello ayaa loo sheegay inay ka qayb gali doonaan kulamo kale oo looga tashanayo dhismaha Jubaland cusub sidii noo xaqiijin qaar ka mid ah odayaasha kulamada soo socda ayaa waxa qayb ka ah xildhibaano iyo wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda bisha Agoosto ayaa waxa ku eeg labada sano ay dawladdu aqoonsatay Axmed Madobe waxaana qorshaha uu yahay in ka hor maamul cusub looga dhawaaqo gobolka Gedo dhinaca kalena shirka golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa looga hadlay saddex qodob oo kala ah amniga abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo saameynta cudurka COVID-19 oo aad ugu faafay dalka bilihii ugu dambeeyay sidoo kale fadhigii shalay ee golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyay xubin cusub oo lagu biiriyay guddiga doorashooyinka taasoo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka golaha wasiirada ayaa kulankooda warbixinna la xiriira amniga iyo howlgallada socda ka dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga waxaana ay tilmaameen in xilligan loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee ramadaan ay jiraan feejignaan dhinaca amniga sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa golaha warbixin ka siiyay xaaladii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 waxaana sheegeen in guud ahaan dalka ay ka soconayaan dadaalada lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed in qiimaha maciishada hoos loo dhigo bisha Ramadaan isla markaana bulshadu ay iscaawiso bacdama uu dalka saameyn dhaqaale ku yeeshay cudurkan safmarka ah golaha wasiirada ayaa ugu dambeen kulankoodu waxay warbixin kaga dhageysteen guddiga abaaraha oo ka hadlay dhibaatooyinka ka dhashay abaarihii ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya geesta kalena taliska booliska ayaa shaaca ka qaaday dad loo soo qabqabtay dilka wiilkii iyo gabadhi yaraa ee walaalaha ahaa taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray laba caruur ah oo saacadihii lasoo dhaafay meedkooda laga helay xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay caruurta la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdimuuni Sheekh Aweys Cabdullaahi iyo Aamina Sheekh Aweys Cabdullaahi waxaanay kala ahaayeen 7 jir iyo 9 jir qoraalkan ayaa lagu shaaciyay in meydadka caruurta oo gowracan lasoo dhigay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo warbixinta la soo gaarsiiyay booliska ayaa sababtay in la geliyo diiwaanka baafinta booliska iyo idaacadaha magaalada Baydhabo shalay oo taariikhdu ku beegnayd 8da Abriil ayay booliisku ka war heleen in meydka caruurta gowracan lasoo dhigay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo taliska ayaa sidoo kale qoraalkan ku shaaciyay inay socoto baaritaanno qoto dheer ay wadaan ciidanka booliska iyadoo dad lagu tuhmayo loo soo xirxiray arintani markana marka basaas u ah ciidamada kacaanka Iran ayaa lagu qarxiyay badda cas qarax ayaa burburiyay markaba ay leedahay Iran oo marayay xeebaha badda cas ee dalka Yemen sida waxa xaqiijiyay wasaaradda arrimaha dibadda Iran markabka waxa uu ahaa mid looga shakiyay in ciidamada kacaanka Iran ay u adeegsadaan howlo basaasnimo qaraxa ayaa lala beegsaday markabka Saafis wax khasaarahna kama dhalan waxaana weli socdaa baaritaanno ku aadan dhacdadaas sida uu sheegay afayeen u hadlay dowladda Iran waxa uu hadalkiisa si raaciyay markabka rayidka ah waxa uu saldhiggiisu ahaa halkaas si uu kaga hortago howlaha burcad badeedda wargeyska New York Times ayaa ku waramay in Israa'iil ay Mareykanka u sheegtay in weerar ay ku qaaday markabka Saafisa saraakiisha Israa'iil ma aysan ka hadlin dhacdadan balse Israa'iil iyo Iran waxa uu mid baahkeen kale ku eedeeyay inuu weeraray markabka ay leeyihiin afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Saciid Qaatib Saadeh waxa uu sheegay in qaraxa lala beegsaday markabka Saafis isla markaana khasaaro aan sidaas u badnayn uu soo gaaray markabka
baaritaanada dhanka farsamada ee ku saabsan dhacdadan ayaa wali socda. Dalkeena waxa uu qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagu marmaana oo ku saabsan arintan iyadoo loo marayo hay'ada caalamiga ah ayuu yiri afayeenka. Afayeenka waxa uu ka dhawaajiyay in markabka aanu ahayn mid military balse waxa uu xaqiijiyay inuu yahay mid amniga maraakiibta mara xeebaha badda cas ka shaqeeya iyo inay ka hortagaan burcad badeedda. Wakaaladda wararka ee kasoo baxda Iran ee loo yaqaano Tasnim oo soo xiganaysay ila wareedyo aanan la magac dhabin ayaa qortay in qarax uu ahaa mid ka dhashay miina lagu rakibay qaybo ka mid ah markabka. Militariga Mareykanka waxay sheegeen inaysan wax luga ku lahayn arrintaasi. Saraakiisha Iran cidna kuma aysan aydeen qaraxa, balse wargeyska New York Times oo soo xiganaya ila wareedyo Amerikaan ah oo uusan magacaabin ayaa sheegay in Israa'iil ay Mareykanka ku wargelisay in ciidamadeeda ay weerar ku qaadeen markabka Iran. Waxay sheegeen in markabka Saafis la burburiyey isla markaana ay Israa'iil qaaday tallaabo ay kaga aargoosanayso weeraradii ay dhowaan Iran ku qaaday maraakiib ay leedahay Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdada balse waxa wargeyska Maarif u sheegay waxaan leenahay qalab difaac ah oo howlgala 24 saac ee gudaha sanadka waxay diyaar u yihiin in laga howlgeliyo deegaan kasta si u gaaraan masaafo kasta. Talaadadii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu xisbiga uu ka tirsan yahay u sheegay in la sii wadi doono in laga hortago daandaansiga ay Iran ka wado gobolka. Netanyahu ayaa Iran ku eedeeyay inay burburisay markab ay Israa'iil leedahay kaasoo marayay gacanka Cumaan 25 bishii Febraayo eedeymahaasi oo iska fogeysay Iran. Warbaahinta Iran ayaa ku warantay in Israa'iil looga shakiyay inay ka dambeysay qaraxa la beegsaday markabka ay Iran leedahay oo marayay badda Mediterranean-ka bishii Maarso 10-keeda. 25-kii bishii Maarso markab xamuul ah oo leedahay Israa'iil ayaa la beegsaday madfac xilli uu marayay gacanka carbeed kaasoo saraakiisha Israa'iil ay kaga shakiyeen inay ka dambeysay Iran. Markabka Saafis ayaa ka howlgelayay xeebaha koonfureed ee badda cas tan iyo dabayaaqadii 2016-kii isbahaysiga dagaalka ka wada Yemen ee Sacuudigu uu hoggaamiyo ayaa 2018-kii ku eedeeyay in markabka Saafis ay leeyihiin militariga Iran kaas oo basaasayo maraakiibta kale ee maraya xeebaha. Gudahana saaxiibayaal waa naginta wararka jurnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jurnaalkan ku soo biir oo subscribe sara muuqaalka lagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada sheer kale oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono nabadgelyo.